ninkii garbahaare ku sheegi jiray ninkii tiisa u yaanay waxa lagu kala bixi doonaa maalinta doorashada. Qarankaagaad gashatay, qarankaaga ayaad wax u tiri, qarankaagaad garab taagan tahay. Marka Ibrahim wadada highway toosan buu haystaa. Wadada dhuleedyada oo dhamisagun bay ku soo dhacaan. Wadada highway-ga reer Gabiley haddii ay soo dhaweeyeen Ibrahim Caydiid aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ku soo dhawaada magaalada Gabiley. Waxaynu maanta joognaa duleedkii magaalada Gabiley, Bulaale restaurant aan vegetable baynu joognaa. halkaasaynu afurka iyo cashada ku leenahay. marka aad baan soo dhaweynaynaa mujaahidka iyo wafdiga la socday iyo madaxda la socotay cuqaasha iyo wasiirka iyo dhamaanba waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiinii dadkiinii iyo gobolkiinii oo idin jecel ku soo dhawaadaan leh ka degma ahaan ka maamul ahaan si guud mujaahidka iyo mas'uuliyiinta ugu horeeyo horkacayo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha runtii halkan aan ku soo dhaweynaynaa ka mas'uuliyiin ahaan ku soo dhawaada magaalada Gabiley waxaynu runtii wada qaadan doonaa kulan kooban kulan afura marka si weyn baan runtii soo dhaweynaynaa ka mas'uul ahaan mujaahidkana runtii waxa uu ku mutaystay in guud ahaan qaranku qaybihiisa kala duwan iyo bulshaduba in meel kasta oo taga maanta lagu maamuuso loo saro kaco ka u yar ilaa ka u weyn. reer Gabiley haddii ay soo dhaweeyeen Ibrahim Caydiid aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. waana tu lagu yaqaanay waa too ay hidow lahaayeen in ay ninka qarannimada tixgeliya ee u dagaalama ee u halgama ay tixgeliyaan. Ibrahim Caydiid waa halgamaa maanta waxa lagu dagaalamaa qori iyo af wuxuu noqday number 1 ninka koobaad ee maxay Somaliland difaaceeda kawsaday weeye. aad iyo aad ayaan u dhageystaa oo hadal uu yidhi oo idhaafi ma jiro waan raadiyaa waayo dee waxa uu maxay cadawga maxay madaafiicda uu ku ridayo waad ku diirsanaysaa marka maxay aad dhageysato. mujaahid Ibrahim Caydiid waa nin taariikhdu xusayso oo nin qiimo leh ugu horeyn isaga ayaan salaamayaa ku soo dhawow baan ku leeyahay gobolka dadkaagii oo ku jecel gobolkaagii oo ku jecel qarankaagii oo ku jecel halkaad gaarsiisay qaranka midhihiisii way dhow yihiin nin kastaalana wuxuu gashado uunbuu ka maalaa waanaad ku mahadsantahay halkaad gaarsiisay iyo sidaad u difaacdo cidna kama qarsoono dadkuna way kugu daydeenoo iminka kolley toole sidaa horeba loo sheegay in caan la noqdaa dadku dee hadday wax wada wanaagsan u haystaan wax wanaagsan caan laguma wada noqdo qofku isagoo xumaan samaynaya mararka qaar ayuu caan noqon karaa qaar social mediaha 24 saacadood cay la fadhiya iyo inay maaragtay ama qabyaalad ka sheekeeyaan ama ay shakhsiyaad caayaan ama ay reera caayaan ama ay waxay doonaan kale ku hadlaan oo aan laaqi ahayn ayaa runtii caan noqday oo caana. Ibrahim Caydiid wuxuu caan ku yahay cid walba way garanaysaa. caan wuxuu ku noqday Ibrahim Caydiid qadiyadda Somaliland ayuu banaanka ugu soo baxay. Ibrahim Caydiid cid kuma maalgeliso cidi maaragtay mushaar kuma siiso siday dad badan u haystaan. Ibrahim Caydiid waa qurba joog intii qadiyadda Somaliland uu waliba aadka ugu dagaalamayay dal la yiraahdo Australia ayuu ku nooliyay Ibrahim Caydiid oo hodan ah. waa xoogsaday Ibrahim Caydiid dadka la jooga ee magaalada la deganay ay ku sheegayaan inuu yahay nin habeeniyo maalinba shaqaysta oo naftiisa ku filan iyo qoyskiisaba. dadka aaminsan inuu Ibrahim Caydiid ku qaato qadiyadda lacag ku qaato difaaca qarannimada Somaliland marun baa arki lahaydeen sida kuwa marka xilka laga qaado arabka beela ee sida kala u hadla marun baa arki lahaydeen Ibrahim Caydiid isagoo intuu mushaharku ka raagay ama wixii la siin jiray intuu waayay isagoo dhinac kale u hadlaya marun baa arki lahaydeen. qof kasta oo Ibrahim Caydiid ka soo horjeeda qaar baa marka Ibrahim Caydiid iyagoo aan naqaanay caay jiray ayaa markii dawladda xil looga magacaabay Ibrahim u yimi. marka Ibrahim wadada highway toosan buu haystaa. wadada dhuleedyada oo dhamisagun bay ku soo dhacaan. wadada highway-ga ayay wadada dhuleedyada oo dham ku soo dhacaan. reer Gabiley sidan qiimaha iyo qaayaale aan u soo dhaweyseen Ibrahim Caydiid iyo groupka iyaga la socda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ibrahim Caydiid waxa weeyaan bal ninba tacabkii togay kaameel balay ninba tacabkii togay kaameel ninna dhuunu ku dhex joogaa ninna dhaqashu kugu dhabarjabo kugu dhoondholi balay weligeed baa caynka ahaydoo heesaasaas u tilmaamayay dhaqashada geela iyo ka tilmaamaysa dhaqashada wadannimada iyo dawladdu waa tiun waxa weeye
waa hibe ilaahay bixiye wax maanta lagu faanfaano iyo wax cidi iska maanta istira habal ku daya maahe hibe alla bixiya weeye oo ilaahay qofka siiyo oo uu ku beero markuu abuurayay walaalkii ibraahim guulada caydiid waxaan leeyahay ku soo dhowow waddankaagii iyo qarankaagii iyo ummadaadiyo ku jecel dhammaan mas-uuliyad baa ina saaran mas-uuliyadda ina saarani waa mid qaran qofkuna sida uu difaaco qarankiisa siduu u difaaco qarannimadiisa siduu u difaaco qofnimadiisa ayaa maxaa ahayde ku tusaysa kaga duwanaanshaha uu kaga duwan yahay 1,000 qof oo sheeganaya qaranka jamhuuriyadda Somaliland laakiinse waxa ay gashanayaan iyo waxa ay yeelayaan ay kala badan tahay waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid qarankaaga gashatay qarankaaga ayaad wax u tiri qarankaaga garab taagan tahay kumanaan kale oo ku garab taagan oo wanaaga aad sameynayso ku garab taagan ayaa jira waanu ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba kelmadda ana fiican ee u oranaysid qarankaaga wuxuu baan idin sheegayaa inaan anigu magaaladeedii joogo magaaladeedii baa aniga Gabiley magaalo kasta oo Soomaaliland ka mid ah magaaladeedii ragga qaar baa Gabiley carabka aad ugu han jiray oo garbahaare ku sheegi jiray ninkii garbahaare ku sheegi jiray ninkii tiisa u yaqaanay waxa lagu kala bixi doonaa maalinta doorashada ninka tiisi u yaqaanay magaaladiisii ay ahayd iyo ninkii lahaa lacagta Gabiley laga jaro ee garbahaare ku sheegay